السلام عليكم وايد السلام يا اخيارتا اصحاب ترير فيسبوك دمانتين سودا وادا سودا وادا اصحاب تسودا وادا ادي ات سودا وادا عوض وحاك هادلي دونا ان هسك ما هادلي ربنا انو حاك هادلي ربنا حرقي لوجيستي مسكين ومعين يالكا عبد مالك موسى عردون ان هرتو حا كوب بلابا يا هادلكيغا فري عردون ووري قاستن ورياش كلت ادي اد اي يغلك دوون يحي وحو اها وريها كلي يعني سلاي انيغا شخصي اهانتي ذا زائد وتاغيرا واي ووريها كلي كشقين جري اسكو خيرك بولشدا ووريها كلي كشقين جري عاونادا ددكا دباتيسن ان هرتو فري عردون فري عردون كلجين فري علدون هلا دهو ان شالاي هرتا يعني مركو صوبحي علدون والله وحا اوغاداي ان سومااليدينا اي كو جيرتو اما لاغا هلايو قف يعني مساكينت اومعينو قف كدم قناي ولا ليس باهني غاجيسن ام اومن ان قف ولي سومالنمدا اي كو دمبيسو ما انت مركي اللي حري والله هو محل هاي آذي آذا هرت أقولنا حي لكن وحق سويدين مدن وحق سويدين مدن سؤاله يقع أكوب باللعب الربابة إذا كان إذن ويدين دولد دولد من إيه كريم محل هاي مامو القبلات كهرجي سومالا وويدين هرجيسو سيدا إذا بنام بهرت ما هل حبسي هلاذا سومالا هل حبسي ما يقبتا Soomaaliland sideedaba ma hal xabsi qabtaa halka xabsi ma halka xabsi ma elaborku ku yaala oo kaliya xabsi kale ee magaalku ku yaala ma jirmiya xabsi tuugada lagu xiro ma jirmiya ya xabsi oo maxallaha ay dadka wax ku fsada dadka cidaha u dhaca dadka tukaamada dhaca xabsi la gali ma balah miya xabsigooda yaani ma fanaaniinta ma wariyasha محل هاي ما مجاجليستيالك مبارا يعني لو سمي يا وردولة دا سومالي لان سنة كي 2015 كي كهربا وحاو كوغا اعتراف اني رادينيس اعتراف هالكاس ايجي محل هاي ما هاد ورياشي محل هاي فنانين تيال مركا محل هاي دولة اوه والله بالله هرتو مدان محلها إله وقرقار كل جود واد بينهن مساكينته إن تكلته السويد إن السويدية مدن تكلته إن السويدية مدن أو والله أو بالله أو تلاه إيه يا يعني نكا أو محلها ي نكا سومالي لانك ونكا هرجي أو هرجيسة كل شيء مركو مقدشي ما وأنا عدك سودكو لا ما حدلو ورنين كان محائد كوكري محائد كوكري قف كان او يعني ودنيق محائد كوكري ما مقدش موسى ايمان كريم عبد المالك وحبا كان مقلن ور عبد المالك وحبا ايغا قال عبد المالك ومحلها هي وحبا ايغا قال وانين ولالكيغا وانين سومالييت waa nin asku dhignahay waa nin asku afnahay waa nin maxal lahay ilaahay uu maxaa dhaha say waxba kama galay ii dheesa wardad war waxa aniga horta maanta cawada live ka isoo galiye wax kale tama aha waxa live ka isoo galiye wax kale tama aha dhor qofood aa arka oo ugu dambeysa gabar ee leedahay waa yaani abd malik way ku fiicantay san inay ku dhacdo een yaani waa ku raacsanahay dawladda maxal lahay Soomaaliland een waa nin jaajus ah waa nin rufyaan maxaa rufyaan ka dhigay ya maxaa abd malik rufyaan ka dhigay war abd malik muusan ahayn qofkii shalay burco gaal ka ay meel walba dad ku dhibaateysan ee gaajeysan caawinay ya abd malik soo asiga yani malaha miya maxallaha ye joyce malaha miya doq malaha miya qofku roma taageeri karo yani maanta hooyadiis waxa la weydiiyey waxa la leeyahay een wiil kaad yani ma ogtahay in loo xiray maxal lahay farmaajo inuu taageero war aniga farmaajo taageersanay dhahday kaali i xira
وايه أرادوا حيرة قف مجالك جوجا محيرة كران إلى هالحبسي ليلين هالكوذا حبسنا إلى بوركو كل حيالا هالكوذا حبسي هرجيسو إلى بوركو كيالا مدارك سأوكاس عيان حبسي كلا المجال كملا قف مجالك جوجا أدوتوب ما هلها مع تكان جبصده هدو قف قف كلا تكدي لمجالك الأحدي سحبسي لو حيرة ملا قف كاس محل سوجا إلا أم خدشو وكت وكسو نقطة إلى بوركو كسو دجا مركز على خبنا يا وردتك محلها يا عمل ميسن لهن وردتك إلى بورك جوجو أو إلى بورك يعني كوش أقله يعني عمل كلام لها مية من فيسبوك محلها يصور ذا فنانين تي صور يعني صور يعني فنانين تي فلو دهن يا ورياش ما بيج كذا لايك سعران سو أركان محل صور دكان هدو قف ومحلها حتى سلامي فرماجة دو سلامي هرجيس ما تهي كريم يا محلها فنان قد هاس أقعد فرماجو متي كريم يا هرجيسو يا يعني محاوي سكورتي محلها امانك الى بورك كل وحي فلو ويهين محلها ورياشة فنانين توما يا اجاكس محلها وانين محلها اسكا مساكينة وانين الميز اشخست وانين نفتيس اشخست هدو الهي كورونيا محلها اجاكس كودي محلها يا ان سوري اصحاب تقدك ايغو حماد حوغو ان مركه وحا اسويدين مودن ان اصحابكم اذا انت وحي يسو قروسا ور ادغان يا حرش لوو قون ور حرشكي لربا لي اي قبطو ور سومالنا هدا سانتين ور سومالنا هدا سانتين يا ايدين مسلمنا ور ايان دحداسا وحا مقلاي ايان دحداسا وحا يعني ما حد عاد ان يوروب جينيا مقدشي ماده ورا يورب جاي مقدشة اتكل حكت مالها وقول كذا ومحلها ودك ماشي حرية ده يكون مريسا وين الوين نسا عد أباهن مالها هاي سوق هذا محلها هرجي سوا يعني كارد متى محلها بالله توفيق مقدشة هذا يا ورا ده هاي أقعد يا حمر حمر إسرائيل معها حمر يهود معها حمر ومحلها ومحلها وعاصمة الصومالية يا أدي ذكره يا دولد هرجي يعني دولد سومالي لان سيلانيو محلها هذيك ما وحى كوسو كوبنتي ورياشي محلها فنانينتي وروح اصلا وحى ايغا درن وحى اصلا وحى ايغا درن يعني هدا ما انت انيغا يعني اولدون محلها ام يعني امد مقناي اولدون ومحلها نين جيسي نين جيسي اهنا يعني وانو دباتودا وانو دنتا وح الله وحو يعني ودن كيس انو دنتو انو دباتودا واي هدي لو حري الله كابد بعد شو قعدت عذوقة علدون فري يوم كلها لكن كامن حي وحتى جيسي جيسي يا علدون ما هأركين إن لايف يقدم بس هذا محلها يعني اللي قصوا من شو كري وحكو أركناك قبر يرواي وحال هذا يعني وان كفر حسنا هاي إن حرق محلها يا علدون إن ومتستي ورفيان ورفيان كأبا كوس رفيان سأواي علمي جاي هذا كو كوشه انه اسير فياني يا يعني حوغه هلو هاي تاغنت محلها حبسي حدباتود دبك ها اركو ور دبكو اركاي ما هاواي علدون الهي دب متس ور نكي شله مساكين تعاونا اديغاس او يعني هندي هندي ميام اسمالهان افريكدا نحن جوقتا كل يوروب ام امريكا مكارسيسنو اي سروال كو خيرت اي كو هلاود ما فهمت يوروب تاس حاكف خوف كاساب يعني والد كترسد كو قساره مركاس يعني محلها ودنيال دتكي محلها مساكين ورهرت وحيابها السويدي مدن قف كما انت احريست قف نوع واي قف كما انت احريست يعني هدوتي بلشده يعني محلها بلشده محي اقبن جرى ان السويدي مدن يا بلشده محي اقبن جرى ان السويدي مدن علدون دتك مساكي دت ورسيلانيو
war walaa maxal lahay madaxweynaheena Soomaali wal cid ka dam khatamalaha dadka abaaraha iyo masaakiinta Coldoon waa ninka shakhsiga kaliya uu istaagay inuu dadkaas caawiyo aniga maanta wax kale iska daaye Coldoon wuxuu igu mudan yahay madaxweynnimo inaan siiyo ya wallahi oo billahi oo talaah wasiirka xanaanada xoolaha ayaa maqli jiray war wasiirka xanaanada maxalla ummada ka dhigi lahaa ma fahanteen wasiirka xanaanada shacabiga ka dhigi lahaa wallahi wallahi war dadka ooman intaas oo booyada u geeya war dadka maxallaha gaajaysan saas war ninka waalansan war ilaahay ka cabsada yaqe billahi calayk taada kaleeta waxa isweydiin mudan ninkan maanta yacni ninkan maanta la xiray berito waxaa laga yaabay inuu hool u socday berito waxaa inuu dad masaakiin caawinayay ma caawinaysa adigaas xiray ya kan malag u eg mala sheegay weligiis inuu qof xataa caawiyo waa been ma caawinayo waa been ya lugooyo war habaarka ummadda uu caawinayay ma ka cabsoonaysiin miyaa habaarka dadka gaajaysan ma ka cabsoonaysiin ya dad habaarka dadka uu wax u tari lahaa ma ka cabsoonaysiin miyaa ya wallahi oo billahi oo tallaahi ictiraaf iska dhaafe jabkeed arki baysiin inta hooshan ku socotiin war maxaa maqlay daraad in maxallaha imaaraadka carabtaas yacni saldhig military ee ka samaysanayaan berbero oo siilaanyi saxiix rawmiya mise uu saxiixay war adi akhligaada see ku keento waddan kale saldhig inuu kaa samaysto war saldhig military macnaheeda ma fahansantay horta war wallahi horta siilaanyi aniga yacni hore u arkay siyaasiyiin badan afka loo buuxshay hore u arkay oo yacni reerkiisa iyo asiga dhow yacni wax dhibaato ee ku keenaysa ma laha laakiin kan dhibaatoonay shacabka waaye shacabka ku nool Hargeysa shacabka ku nool Soomaaliland shacabkaasaa dhibaatoon doon alxamdulillah horta aniga ugu muxumi nabadda ay haastaan farxadda ay ku jiraan laakiin waxa aad iyo aad u xumahay qofka shakhsiga rabo ee lagu aaminay maxallaha madaxda madaxnimada lagu aaminay kursigaas ya ee loo dhiibay maxallaha xilkaas in uu shacabkiis u horseeda dhibaatadaas ma ka seesiin idinka reer Hargeysa dhibaatadaas qofkii xamarka imaada ka saayo oo maanta inay maxallaha Soomaali israacday ee doorteen qofkii ay ku qanacsanaayeen farmaajo guula ku leeyahay ee haddana hadduu ilaahay ku huroon yahay ee hadda ka ololeynaya in Itoobiyaanka amxaarada cadowgeena koowaadkaas waaye aniga been ma sheegay inaan ka soo horjeesano oo hadduu ilaahay ku huroon yahay aad dhahna amxaaro ha jabta ha naga baxdo ya wallaahi maanta danteen aa garane anigaas maanta 20 jir idinla hadlaya yacni nabad anaga soo ma arkin 20 jirkayga nabad soo ma arkin ma fahanteen jiilka aniga igu horeeya 7 sano dagaal soo qaateen iyo aniga 20-kayga 27 sano la isku dhaa ma fahanteen dadkiinaan hadda maxallaha alxamdulillah waaweyn Hargeysa ku nool nabad unbaa ku nooleedeen dagaal maadan arkin waa idinkugu faraxsanahay qax maadan arkin waa idinkugu faraxsanahay gaajo iyo rafaad iyo maxallaha oo yacni dagaalada idinku sababeen maadan arkin waa idinkugu faraxsanahay laakiin hadda uu canoosin hadda he uu canoosin dhibaato been idin ma sheegay hadda dhibaato uu canaysiin maxallaha hadda maxallaha qahr isku horseedaysiin maalinkii saldhig military laga furo berbero wallaahi oo billaahi maxaa la arkayaa ya siilaanyo oo maxallaha xildhibaannimo raadinayo ya siilaanyo he oo xildhibaannimo raadinaya la arkayaa wallaahi been idin sheegay ya aniga Soomaali ina midooda israacda waa jecleh waxaa soo dhaweysanaysaan waa Itoobiyaan waa carab waa labada amxaare adduunka wallaahi oo billaahi oo tallaahi baa idin sheegay wax ku xun ma laha amxaare Itoobiyaan wax ku xun ma laha Itoobiyaan adiga maxallaha hadduu anaga wax naga qaadi waayo oo maanta yacni qofka qanacsaneen aad dooranay adigu dhinacaaga naga soo maraya ilaan adiga dhiiggeenaate meela kaaga maaranna ma laha adigu dhinacaadu naga soo maraya ma fahantee adigu noo kaa soo dhawaanaya intuu qasay intaanu sano waddankaanu qasuu dhibaateeyey hadda wuxuu rabaa inuu Hargeysa qaso ma fahmuusa inuu he Hargeysa qasuu rabaa ha qaso muxumo wallaahi yaa idin leeyahay 4 tiinaan xabo ee Hargeysa joogo ya midna beedhawaa lagu arkaa
mid maxaa lagu arkaaya muqdisho mid kismaaya lagu arkaa midka midda kaleetana maxaa lahay hor wadadiis u sii galaya war awala anaga dhalinyaradeenan dhalinyaradeena aanoo jeedin awala maxaa lahay dhib iqaat billaahi maxaa lahay tahriib ku jirin war Hargeysa nabada dhalinyaradeeda tahriibosa ya Hargeysa nabada dhalinyaradeeda tahriibaysa maxaa ka filanaysa haddii maxaa lahay colaada imaado war ilaahay idin deesto waa idin jecel nahay anaga anaga idinma necbin yacni idinka cuqdada noo qabtiin anaga noo idinma qabno maanta qof soo qof Hargeysa kasoo jeedo oo Muqdisho imaada idinku soo noqdaa xirteen horta sharaf ma lihidi idinka sharafta idinka dhacday ya sharafti he idinka dhacday waxba idinkama sugeen anaga idin walaashanayno idin jecel anaga idin rabno anaga weli soomaalinimada jecel markii runta laga hadlana yacni in lidin dhibaateeyey waa ogahay in lidin dhibaateeyey oo maxallaha awowayaasheen xataa ma afshaxanadeena abuulankeena idin dhibaateeyeen waa ognahay laakiin anaga cuqdadaas ma qabno anaga idinma dhibaateenin anaga waa idin jecelna waa idin soo dhaweyneynaa mar walbaba wallaahi billaah waa idin soo dhaweyneynaa mar walba ma fahanteen mar walba walaalihiina nahay waa idin soo dhaweyneynaa anigaas idinla hadlaayo wallaahi oo billaah oo talaa qorshay ugu horey inaan Soomaaliland Hargeysa taga waayo ilaa ay haddaba inta iga ag dhowa og cid kale ma ogo waxaa jeclaa in ummaddaas quruxda badan waddankaas quruxda badan yacni waqti ku soo qaato indhaha u roono jabi laakiin xaaba war wallaahi oo billaah oo talaa dad xunaatiin sharafta ka dhacday dad xunaatiin sharafta ka dhacday cunugiinan maxaa lahay cuqdadeysan ee maxaa lahay 20 sano ka weyneen ee da'diisu aadka u yartah eenan xataa waqtiga la dhibaateynayay ama wax la waxyeelaynay joogin maanta waa cuqdadeysan yahay yaa waa cuqdadeysan yahay yaa cuqdadeey war dadkeenan waaweyn cuqdadeey dadkeenan waaweyn aa cuqdadeey ilma Helay war maanta hooyaalkeena aabiyaalkeena aa cuqdadeeyeen war awowayaashiina idin cuqdadeeyay war wallaahi dhibaatadan anagana dhex taagan wallaahi oo billaahi oo talaahi aniga waxa uu eedayaa dadka naga waaweyn duqooshinka jiilka naga horeeya way edab daran yihiin wallaahi waxay iga mudan yihiin xushmad laakiin qaladkooda ma yacni ma qaadanay ma fahanteen anaga maanta sida dadka kaleeta taa kusoo barbaari laheen haddii sida dadka kaleeta anaga aa kusoo barbaari lahe maanta nabada haysa laheen waa isjeclaan laheen anaga waa midoobi laheen cudow cadowgeena waa arki laheen laakiin heer hadda Soomaaliland waxay taagan tahay in cadowgeena yacni cadowgeena anaga soomaalida ee soo dhaweysata intaasoo isleedahay soomaaliya ku xumay ya ma wax loo dulqaadan karaa waxaas wax loo ogolaan kara miya war ilaahay amarkiisa badnaa waayo aa usoo noqdo maxallaha arrintii maxallaha saldhig militariga laga furay maxallaha berbero war saldhig military ciidan adiga yacni ciidan maxallaha shisheeye inuu ku imaado dhibaatadu ee leedahay ma kaseesid adiga anagana weydii ani i weydii dhibka ee leedahay dhibka ee leedahay aniga i weydii anaa kuu sheegaa ilaa anaa ciidan shisheeye ii imaadee anaa itoobiyaan ii imaade anaa ugandes ii imaade anaa kenyaat ii imaade anaa burundi ii imaade anaa sharmuutoobay ma fahantay anaa sharmuutoobay anaa nin walba i guursaday ma fahanteen ani i weydii dhibaatada ee leedahay wallaahi ani i weydii war hablihiinan hablah habl yacni hablihiina gabdhihiina aa la kufsani waxna kama qaadi kartid ya dhalinyaradiina maalaayacna loo xiri waxna kama bedeli kartid war wax kaleet iska dhaaf odaya duqooshinkaada war meeqa meeqa soomaaliya ku maqan maxallaha ugandeeska meeqa soomaaliya ku maqan ugandeeska meeqa soomaaliya ku maqan ugandeeskan ee wadada ku dileen wax kaleet xataa iska dhaafe wadada meeqa soomaaliya gaari dul marsiyeen oo lala hadli karin xataa ya marka shacabka reer Hargeysa waxa uu sheegayaa inay sugaan gumeensi dhibaato maxallaha kufsi dhac bob wallaahi yaa idin leeyahay guska hadda intaasuu idinku taagan yahay bas markuu asiga dhan idin wada galo aa ka sheekeynaysiin aa ka shalaynaysiin ya war markii walaashaada aa aragtid ayadoo yacni lasoo kufsaday kiis been qoorta loo saaray lasoo diray aada waxna ka bedeli karin adoo shaqsi ah ma siilaanya eedaysaa ya siilaanya waa la ka saayaqa jaftii u qaatay nin afka loo buuxsho waay masiilaanya eedaysaa ya masiilaanya ma eedaysa maya maanta ka hortag
شعبك رير هرجيس وأجهي أنيجا وحي يعني جسكو ده بحي أتاعين هاي سومالي واي عدو هذا كلام مكسايان إسكه خبط مكسايان ورمانت وحي لو بهاي شعب بداتهين يا إنا إسقابن كرتين إس أشي كرتين على ربع شعب بداتهين إن مذحب نيجي حكومة كرتين على ربع دولة دوا شعب معها مذحذا معها دولة شعبك دولة شعبك يا شعبك دولة إيه إذا كان إسسيح كار إذا كان إسقلد كارو وحي أو صح أرتين إن أكون عدن دولة وحي قلنا أكجسور جستان أكم مظاهرات دان كسب بنام بحذان يا والله العظيم إذن الله بريا كشلاين يسين هوك إتنبي بقى مركو إذا كدعو يا أنا ولا أركي سومالي أه إنك استوم قدشة كسور جيدو كم فرح سنة لبعض تاس وحن هاد كهالله صوبت أكهالله تاس إيه كم فرح سنة إن لذن لبعض إذك walaalkay gaatiin walaashayda tahay in maxalla abiyaashayda tiin hooyaashayda tiin anigaas idin la hadlaaye qayb aan idin kamid yani maxalla cidhiin soo gala been idin ma sheegay laakiin aniga ma uqdadeesni waa jecelahay aniga jiilka hadda soo baxay kulli waa jecelahay aniga jiilka hadda soo baxay kulli asxaaba la ah ya waa jecelahay kulli aan uqdad ma kasay ma fahanteen uqdad he ma kasay marka soomaalla ka jooga wallahi ya idin leeyahay hada yani maxaa loo baahan yahay bas in sal idin ka dhigto bas oo yani aan saxiixdan idin soo daga u baantin markaas aan idin ku balaarnaaya heera yani wax qabso weesana gaaraysiin wallahi alcadiima idin leeyahay ya heer aw wax qabso weesana gaaraysiin war maanta aniga idin la hadlayo runta markii laga hadlo Ethiopia iyo Uganda ma u maleeynaayo waligoodna inay Soomaali ka bixi doonaan sababta ma kaseesin maxaa yeelay Ugandaaskaas lagu leeyahay amni uu sugaaya dagaal uu galay maxallaha dadba kaga dhinta dagaalka wiilala kaga dhinta dawladdeena afay ku dhahday Ugandaaso iska bax ma jirto ilaan maxallaha shalay wa adoo raali lagu imaado dadka kaga dhinta wiilala kaga dhinta war idinkana sidoo kale ha noqonina idinkana sidoo kale ha noqonina nabada haysatiin hadda waxa u baahantii mala abnigiin lama sugaayo seelaanya abnigiin lama sugo laakiin barito markii seelaanyu Uganda ay wardiyeenayaan aragtiin ya markii seelaanyu Burundi ay wardiyeenayaan aragtiin markii seelaanyu la wardiyeenayaan aragtiin ha ka shalaynina hadda iska qabta adu ilaa kuroonya baa maxallahay aa usoo noqdo Coldoon aa usoo noqdo war wallahi Coldoon oo billahi oo talaahi yani ani fikrad ahaanteeda aniga shakhsiyan fikirkayga cid yani kasoo horjeesa karta ama yani fikirkiis iga dhaadhicin kara malaha ya aniga fikirkayga cid ma bedeli karto Coldoon waa wadani aniga umalihi Hargeysa kasoo horjeeda ahaan aniga Coldoon umalihi ama harge yani farmaajo sawir la gala dirtiisa aniga Coldoon uma taageerooy Coldoon waxa u taageeraya shalay qof masakiinta caawiyo aha booskiisa aanan wallahi oo bilay oo talaay shakhsi Soomaali uusan ugu jirin buuxin karo ya shakhsi Soomaali oo booska Coldoon buuxin kara ma ugu jira war ma ugu jiro qof yani hooshiisa u seega yani Deniis u seega yani wax barasho aan maanta ku jiray oo faa'iido ka heleen $1 aan ka heleenin ya inuu dadka caawiyo oo tii ilaahay agtiis unbay ee wax ka jirto ma la helaya maanta wallahi oo bilay oo talaahi lama helaya been yaa isku sheegin qof Coldoon amal ah oo yaani waqtigiisa u war aniga maanta anigaan idin la hadlay waqtigeyga saas uma huri kari Coldoon amal ma noqon kari ya aniga maanta buufisa igu jiro aniga maanta maxaa u baahanahay maxaa lahay adduunkaas in wax aan la jaanqaado wax sameeynaa aan sameey maanta kan baahan ee kan dhibaateysan ee gadaasheeda ka ooynahay ma dareemi kari dhagu uma hay indhu uma hay aan ku arko kan kali ee maxaa lahay ee arkay yani maxaa lahay masaakiintaas kan kali dadkaas ka jeesan ee dhibeeso dad gali dad qofka kali ee maxaa lahay dadkaas baahan ee ooman ee dhibeeso ka damqanaayo hadii aan qabno hadii aan xirno ya hormarsa ay gaarina Soomaali hadana ya hormarsa ay gaarina war hadaan maxallahay u soo deeneen maxallahay hadaan soo deeneen balkeen waa kaay shan qof oo asi amal ah ma helaysid cimrigaan intaana jirni qof Coldoon amal ma aragteen ya
قف علدون أما ما أركتين أنت هسا عمرجين الجرتين وامية وقفك أجهري أجن الدمبي سومالي أنا يا هدانه وح أسكو كسنة وسان سومالي هدانه سان أسكو دبر جوينا والرجال هرجل مدولة دي سومالن يا الإله إذا كل درش نن دنا إربار مسؤول كه نن دنا إربار مسؤول كه يا محلها هي ما محلها ما باس بارض فاجة وده ما ضل وده كله لسه قال هاي إيوه ما لا تببر بدن وأباه هي كاس تببر بدن هي وأباه هي شقدي سبب ما كسايو شقدي سبب ما كسايو ورقفك إلى بارك كاس كم مسؤولة وحيابها لقى سود جينا إلى بارك وحيابها لقى بحناية دتك كسود دقاي سيهين وحلا مرسنا إلى بارك سيه إنه الله سعده ما أه إن فنانجي حمر تجو إن محلها وريه حمر تجو إنه يحرم ما أه وكده وريه يا أنا وحاو أركابه علدان محلها محلها فنانين محلها أجكس محلها شعترول أجكس فنانين تان محلها فرحي كبير محلها محلها نستح عندي يعني مالك لا يتلاقى معك من يوتيوب كي فيسبوك كي ما لحس ليلا كسايا إلهي كعب صدق منن كيوينا إلى بوركاس محلها محلها ودن كاس أنا مسؤول لو قديك مفلو ويه عبد مالك مش عضان مفلو كيه يا يعني أجاكس بيت كيس مولاي كيه يا ما واحد سو كشقة إنه فيري نكي محلها محلها واحد قلده نكي حمر كده جو يعني أسيجو ويب سايت كيس فنانين تنوت محلها يعني كيه مياه فنانين تنو لايك كيه مياه يا ور إلهي كعب صدق وروحة أنا أقول باقة يا رير هرجيسو لبذا ميت شعب كهرجيسو لبذا ميت إنه إسكب بدلان لبذا اسميت وحيتها كو ورطة وإنه بدلان كاسوحن إلى بورك فدي إن دنتي سي كسي إن دنت محلها يدلك شقدي سبق محلها شعب كصوماليات ونكسو جيد إسان قرنين نب محلها هوش لو قلت لك قليبة أو أسيق إحر سارا ما بك سايمين يا لبا إن إسك عليان محل هاي إن إسك جوجيان إن إسك جوجيان محل هاي دو إلى كورونا إمارات كاس محل هاي سلطيك ميليتري كاس من سنة سلطيك إذا حتى ما سلطيك ميليتري واي وميليتري كقرنك وعدد سد سجار أتو برا دو إلى دين روي يا ولا المعن ولا له قاتين جوج لباتي إذا مجعل لباته إذا مجعل ور محلها يا أنا ما ور قفك حتى سعقلينا لوحرا قفك سعقلينا لوحرا ور نكا إلى بارك وكسو دقايب نب ور هرجيس أيضا نب محلها هذا نوابري عمل واي مو وين قف ما كون بكره قفك وسو دقايب نب والحرا يا قفك وسو دقايب والحرا يا ور حتى أقل كحرا ضدك أسن كوسو هرجيسين مسكح استعمال قفك مجال كسيدا هقلو magalka inuu joogo waa ogtow waa aragtay ila boorka soo dagaay magalkiisa isku xir hadhow yani lama dhigi karo dantaasi dantaas loo xiro ilaan maxal lahay qof magalka ku dhex jiro yani qaladaad badan uu sameyn kara ma fahantay war mama war aniga ma aaminsaniba yani maxal lahay ina hadda dib u wareystmay ma aaminsani in xabsiyaal ay ku yaalaan Hargaysa hal xabsi ay ku yaal halkaas xabsina ila boorka ku dhaxaya war qofka maxal lahay shacabka magalkaas tuug qaladka sameey itaa lagu xiraa ila boorka xabsi ila boorka la keenaa يا هدو إله كورونا ما أنت وحاله ورسته عد مالك موسوعة دون هو يديس أو وحال يعني وحال هاي وحال كم يتأهد ويل كذا ما قلت إن صوبته محل هاي لوحر محل هاي إن فرماجة تاجي رستيد والفرماجة أنا بتاجي رأيده وات هاي هو يدس جس يده جس يقدر شيء هلا صوحر أبو إنت لوحرة ما لحير كورونا إلى حال حبسي أكويا لما على هر جسنا مركب بحضة مقدش إمادام محلها ودمان كليت أي إمادو محلها البركو كسون قطر جيس مركز على الحير أوله مح محلها فرماج تاجيرس يا ساس ميا عقلي جين ساس ميا رير الجيسو يا رير سو مال لنا مساسة واحد هذا أنا جو محلها ولا له جشارك هذا الذي قفتي محلها لايف كفير صدقين شيء جاي أنا جو ولا له جشارك سوماليا war jaarka jaarka meesha ku haynina anaga walaal daris ma nihina walaalkaada anahay adigana Soomaaliya tahay eesan ehel walaal anaga waxeena dhan noo duuba waxeena dhan inaan noo duubtiin na wada si oo passportkeena noo dhiga oo afkaan aan ku hadleyna isku fahmeyna noo dhiga noo dhaafa ma fahanteen ya af Soomaali ku hadloosa
walaalkayga af Soomaali waay. Walaalka kan asoo dhaweysanaysa Itoobiyaanka ah, af Itoobiyaanku hadalno. Walaalka kan asoo dhaweysanaysa Imaaraadka ah, af Carabi ku hadalno. Arab xaasnimadeeda waa ka saay wallahi billah. Arab xaasnimadeeda inta ka saay ugu filan amxaari iska badaayo dadka gubeysay. Arabta nimankii naagaha dabada ka wastaa dabay adduunka ugu jecel yihiin. Ya? Yeesan dabada idinka wasin bis. Inta aniga walaalkaaga ah, inta walaalkaaga Soomaaliga iska dheereynaysid, Carabigaas iyo dabada idinka wasin. Ya? Waxaa u jeedaa mid inta kusoo qoray boorsada dayax dal nuur shawaakana. Boorsada walaashaa ka was. Boorsu kuye. War adiga horta maba nala socotid ba adiga majnuunaatee waa waalanteeba anaga yacni nala maba socotid meel kale taala socotaa ma fahantay marka aniga waxaa leeyahay Coldoon Coldoon waa muwaadin Soomaaliyeed Coldoon waa geesi geesi dhale Coldoon hal iska daayo aniga waxaa hadda ku fikirayaa iga noqora isbuuc laba isbuuc ka bacda Yurub Geeyo markay Hargeysa ku noqonayso Facebook ayadoo Yurub Geeyo qabsatay free Yurub Geeyo la leeyahay arkaysiin ya edab daro waayo waxaas edab daro la baro waayo ma fahantay war anaga wallahi oo billahi oo talaahi waxa aaminsanahay Soomaali inag idinka yani dadkan Muqdisho ku nool inay idinka gobsan yihiin ya war qofkiinan oo ka imaada Hargeysa wallahi wuxuu qof anaga u dhigna saa u soo dhaweyna malahan xamdiyar gabar Soomaaliyeed waa sida loo soo dhaweeyo umalay kartid nimcaan Helay Wiil Soomaaliyeed way sida loo soo dhaweeyay ma u maleey kartid Yurub Geeyo sidoo kale ma u maleey kartid maxallaha qof walba maxallaha Cabdimaalik qof walba anaga si sharaf leh u soo dhaweeyna ma fahanteen qofkiina qof Muqdisho ka socda hadda aragtaan il xuna lagu fiirinaya ma fahanteen war ilaahay ka cabsada san xal ma noqoto Soomaaliyeey Soomaaliya isaan xal loo noqoto anaga ina gacmaha isqabsano a israacno aadan noogu jirtaa ha anaga ina gacmaha isqabsano a israacno aadan noogu jirtaa hadaa wadan kale shisheeye aadno hadaa meel walba aadno waa kuwa dhibaateysan anaga waayo anaga waa kuwa midibta koorano qaxootiga mar walba ya kuwa qaxootiga ah ee maalin walba jididkan lagu qabsanaayo anaga waayo hoostan looma degi kara hadda askara ku qabanaya silatanka banda lagu leeyahay sharci keen Passport Soomaali ma taaganay yaa aqoonsan bo war passportka Soomaaliya bal aqoonsaneen passportka Soomaali aan meelaha qaar lagu gudhibaayaa yani la yasaayaabo ya passport Soomaali ma la aqoonsana Soomaali bal ma aqoonsaneen war taal kale ta hal mid ah ina idin la wadaaga raba maskaxiyan aqliyan ya da qofkii ween wuu fahmi karaa aqligaas aniga ma jecel inaan mar walba ka hadlo waxaas amal aniga waa markii ugu horeysay live a soo gal a ka hadlo waxaan amal ya aqliyana loo baahan yahay maskaxiyan inaan u fikirno war wadan fiiri wadan adduunka hadda sharci shuruucda adduunka u degsan waxa tahay wadan waa in dadkiisu ay ka badnaadaan 10 milyan waa in 10 milyan ay ka badnaadaan markaas yani wadan la aqoonsan kara ya wallahi markii la sheegay arintan Soomaaliya waxa ahayd 2014 9 milyan ayada dhan wa ayada dhan Soomaaliya dhan 9 milyan ahayd ya 9 milyan ahayd Soomaaliya markaas ya alla bi nafsi illa hadda lagu aqoonsanayn si fiican sharaf leh passportka magacaada bahdilano meelna aku mari karin ya markaas Soomaaliland oo 500 oo kun qof dhameen i'tiraaf raadinayaan 500 oo kun ma dhama ayaga dhan i'tiraaf raadinayaan maskaxiyan mate Soomaalidi dhala 9 milyan ah wadanka markii la aqoonsanayna waa inuu 10 milyan ahaada ya sidee lagu aqoonsanaya adigoo 500 kun qof dhameen adoo 200 kun qof dhameen ya sidee lagu aqoonsanaya may intaas la iga jahil bixi cilmiga ku kaanta in lagu aqoonsado ee sheeka aan maqlay ee xajka markii la aaday war reer Hargeysa horta aniga waa la yaabay reer Hargeysa aniga waa la yaabay war meel walba macalam xal ay xajki xataa maxay geeyeen Hargeysa qabiil xajki xataa maxay geeyeen maxallahay haduu Ilaahay ku roon yahay kala soo xajki xataa waxay geeyeen aniga Soomaali war markii maxallahay wadamada safaf la galay Soomaali waa istaagto dad kale ta gooni lagu ar war idinkana maxaa tihiin waay Soomaali laanaana ya idinka yeelay cilmigaas idinka aqrinka sanaa ya war orodo dareera ama safkaas galaal Soomaaliyana qaana anaga
Soomaalidu yaa Allah binafsi afrikaantan ila aqoonsan yihiin ya sida ilmiga ku keenta marka adiga ilmiga ku keenta sidaas war aas walaalsan walaalyaal wax noogu fiican maanta oo tala noogu dhaw malaha ya anaga ina midowno oo anaga aas la jirno oo anaga magaceena kor gaarsiin wax noo dhaama malaha been midii sheegayee ya anaga ina aas walaalsan wax noo dhaama malaha runta idii sheega aniga marka haduu ilaahay idin roo yahay aniga waa markii ugu horeysay ee waxaan siyaasadda iyo afaaraheeda iyo Soomaaliland iyo aagalaba aniga beriya ka ahaaba aniga dowlad gooniyaab ahaaba dowlad iska socota ma fahanteen aniga shakhsiyan dowlad iska socotaaba ahaaba been mi idin sheegay dowlad iska socota ilaan haddaa aniga Muqdisho maanta tago haddaa Muqdisho aniga maanta la jiro waxaa ogeyay in kuwaas maxallahaya reer Hargeysa aniga maxallaha aysan amaanin haddaa kuwan Hargeysa la jiro maxaa ogahay maxallahay in aniga aan noqonayo mid aanan mid maxallahay hadalkiisaba aanan wax macna aan ku fadhino yani maxallahay oo ever eh ya aniga dowlad cabdicaadi la dhahay iska aha ma fahanto oo Soomaali ka dhalatay Soomaali ka soo horjeedo oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynu iyo hadda farmaajo madaxweynu iyo oo meelihiisan iska ordo iska faraxsano nin walba u kala baxsaneeno iska salaanta qofka aragto ma fahante laakiin aniga waxaa dhibaa igubahay ninkaas wadaniga ee wadankeena wax u qabanayo ninkaas wadaniga ee wadanka wax u qabanayo shacabka wax u qabanayo ya in maxallahay la dhibaateeyo wax xun waay horta ya in la dhibaateeyo dadkaas waa dadkaas war masaakiintan ayaga maxallahay yacni halu ku socdaan masaakiintan ayaga halu ku socdaan Cabdimaalik ajakis ilmiisu iska korsadaa maxaa laga xiraa yurub geeyo afkeedaasay ku xamaalataa waa iska haysta macaan ay iska leedahay maxaa laga xiraaya ya ilmaku oynay dadka maxaa laga xiraaya war qofka markuu xataa micnu ku sameyn karo xiristiisa ya xiristiisa marka micnu ku sameyn karto qofka xir qofaan xiristiisa micnu ku sameynayn maxaa ka xiraysa ya qofaan xiristiisa macnu ku sameeyeen maanta sharaf aad ku heleen aadan jago ku heleen maxay ku soo kordhinaysa xiristiisa in iska dhaafto qofkaas iska yaaco oo hadalkiisa waxaan jirin aad ka soo qaadid ma aha maxay ku kordhinaysa maxalla xiristiisa runta markii laga hadlo xiristiisa maxay ku soo kordhinaysa qofkaas waxba ku soo kordhimeeso ha waxba ku soo kordhimeeso in maanta Yurub geeyay aaxirtid in ajakis aaxirtid in maxallahay haddu ilaah ku roonyahay oo hada cabdiraxmaan aad iska xirtid in maxallahay haddu ku roonyahay oo maxallahay cabdicaadilo maanta life soo gala iska xirtid berito wax ay ku soo kordhinayso malaha anagaaba halu ku soconaba ya anagaaba surraalkii fanaantii daciska dayn isku aadaan nasiib leh ya war wallaahi oo bille oto la Hargeysa sharafteeda dhulka la gasheen maxaa ka dhigteen qol laa dhul lagu dheelo ma fahanteen qof la qol la dhul lagu dheelo aa ka dhigteen oo qamar ninkii maanta qareere beri dheeleen waa ninkii idinka soo tagay meel kale taa imaada bis way oo Muqdisho imaada beri ma soo geli kariyo waa ma fahante wallahi oo billahi oo tallahi aniga idin ma lihi cunsuriyiina leedihin aa cunsuriyiina tiin idin ma dhahay laakiin waxaa tiin dad xun hadda saan ku socotiin cunsurnimo idinka isku horseedaan in la dindho ya cunsurnimo wallaahi oo billaahi oo tallaahi dad idinka soo jeedo wax ka qabyaalaysan ma arkin yar walaa weenkiina abweenkiina xataa waa qabya yacni maxallahay qadiyada qalbigiis ku jirto ya abweenkiina qadiyada qalbigiis ku jirto abwaan hebel waa dhihi karaa oo aniga facebookgiis aa ku arkay maxallahay Yurub geeyay markay soo haystay asigoo caynaayo ya ay Muqdisho soo haystay Yurub geeyay asigoo caynaayo eder daradaas maxaa keenay war horta maxallahay maaga isku xabeejina isku oomina xabad lidika faa'iid ma madax adeeg waa lidi ku dhalay wax idinka madax adeeg hooyo aab ma intaaba madax adeeg yani ku soo qoroysiin ba anaaba ogbo wax idinka madax adeeg hooyo aab ma uumin ya war madaxiina musbaar ma ay af Soomaali maba karabo ya hadalkayga ugu dambeyn aniga waxaa u soo galay inaan fikirkayga ka hadlo laakiin qiirada ay qaado yani waa xanaaqay oo wixii caloosheeda ku jiri intaa qarsala inaa banaan keena ii fiicneed wixii caloosheeda ku jiri aa soo saara ma fahanteen aniga waa jeclahay reer Hargeysa habeen imaanin waa jeclahay anoo shaqsi ah anoo shacab ah waa idin jeclahay run ahaantii ma fahanteen aniga waxaa jeclahay run ahaantii markii runta laga hadlo dhabti soomaali midooda inaan arko
war Soomaali oo yaani qurux sanatay israacday gacmaha isqabsatay ina arko waa jeclahay laakin ma arkin ha nasiib xumadeeda ma arkin baa idii ma sheegay laba tan jira ee maxallahay ma arkin intaas ba aniga nabad ma arkin Soomaali oo jecel ma ba arkin ba ya Soomaali ma ku soo gaaray qabiileysi maxallahay qolqol u dirarki iyo maxallahay qabyaaladii wado un ba aniga ku soo gaaray ya war Soomaali inaanan isjeclaan waxa ku arkaysa cunug maanta inta cunug hadii horta waxa yaani yaani waxa xaq kugu leeyahay dariska laba qof daris maanta hadii ilmuhu isgaaraan xitaa wax yar ya kii qaldan la qaba Soomaali tag adiga Soomaali tag wax yar idinka sheega haday beenteeda tahay ee qabo dugsi hadaa dhiganaysa ama hadaa dugsi dhiganaay hadii maanta cunuga isdagaalan aniga ah maxallahay wax ku soo dhufto ama maxallahay aniga wax lagu soo dhufto hadii aniga wax lagu soo dhufto gurigeyga aan ku soo noqdo hooyadeedii aabaheega yani waxa la eeyto ma wax kale ma maxay isaga cili weys fuluya tahay ya cunno ma lagu seenaa hadii la rabo casho ma lagu seenaa habeenkaas yaa lagu dirooyaa aniga kan walaalkayga lagu dirooyaa aniga hadda qalad gale hal i qabto aniga hadda qaldan hal i qabto laakiin aniga fami hooyadeedii aabaheega ayaa saas sameynayay ma maxaa ka sugaaya aniga maxallahay dadka kaleete ma walaaltin ma ka sugaaya aniga inay isharfaan ma ka sugaaya ma ka sugaay ayaantu caale na Soomaali la waxay tahay majir anaaba ogba hadda inay qabyaalad bilaabayaan waaba ogay sida wadkeyga u ogahayba meeshaan commentigaaba maxaal isku leeyahay Soomaali saan waaye Hargeysa ma jirto intay ka dhacday saasa bal fikirkaada ka dhiba walaal adigaas ifiirsanaayo ama imaqlaayo fikirkaada ka dhiba maxay kula tahay waxaa jaani siin doonaa haddana maxaa la hayaa dadka commentyalkooda waa sax hadalkaas fikirkaada ka dhiibo ha dooni meena Soomaaliya adeeku taala ha baadi ma sheegay dadko inta aniga bali ma dhageysano aniga oo mooy ayay bis cayn oo qabyaalad feer ama heshiineena anaga ama heshiineena war mar kale ayuu idin kaga digaya oo mar saddexaad ayuu idin kaga digaya kuwaas ka aam soo dhaweys malaha naga jarmaan wuxuu shti binaadnimo iyo maya kuma raacsani aniga qofkaas oo yaani anaga go'aan leh kuma raacsani awla jabuutina go'de awla jigjigina go'de awla maxallaha ay bala aniga Soomaali kala tagto ma jecli ha Soomaali kala tagto ma jecli aniga Soomaalna hanoolaato Soomaaliya hanoolaato Soomaalna Soomaaliya hasraado marka Ilaahay uqdada hanaga saaro Ilaahay qalbigeena nadiif ka dhigo Ilaahay maxallaha Soomaaliya isku faraxsan hanu tuso hadduu Ilaahay idin roon yahay u duceena walaalkeena Muuse Oldoon Ilaahay maxallaha xabsiga maxallaha ha ka soo saaro Ilaahay xabsiga dhaxdiis wax xun kuma tuso marka waxaa leeyahay aniga ku soo gabagabeenaya ya Soomaaliya asraacno Soomaaliya asraacno war walaal adigaas ifiirsanay ma ku raacsantahay Hargeysa ama Soomaaliland inay xiraan maskiin u maciina inay xiraan Muuse Oldoon ma ku faraxsantahay ha misamaya ma ku faraxsantihiin walaalyaal wala marka waxa aan idin leeyahay war ama Soomaalinimo dhan aan iska duduubno aan iska dhigno aan iska xorno ha nin walba aan meel iska dhiibno afrikaantani ninki Kenyaati iska dhiibay ninki Uganda iska dhiibay kii maxallaha meelahaas iska dhiibay Burundi war wallahi alcadiim meel dowladnimo jirto war Mugabe iska dhiibay aniga ya Mugabe aktiisa iska dhiibay walaalyaal habeen wanaagsan intii dhibaateysan Allah maxallahay usaqiro inta dhibeysan Ilaahay dhibka ka qaado intii maxallaha xabsi ku jirta Allah ka soo baxsho anagaa xabsi anagaa isugu filan boolaal adduunweynahan uu noogu daray oo walaalaheen dhan Liibi maxallaha meelahaas dhan ku xiran yihiin ya meel walba Soomaaliya ku xiran laga ma waayo markii Ilaahay noo dhibdaamo Ilaahay Soomaali israacda hana tuso walaal videogan gaarsi walaal walbo maxallaha inaa ka damqaneen Cabdi Malik Muuse Oldoon xiristiisa sida u tusino
ina ka damqan yani qofkaas shalay anaga u baahneen waxbu no tarjir maanta laakiin anaga u baah anuu no baahan yahay anaga yani